مريها وكالة بيها هرقيس محمد علي الدارو ديا صوبان ديجاي قلب يقادي دي سويب سدين وحانو ككوبان يهي هل مشين يلبا قادي وحان هل كاسي لغا تشيدي هذا لك لدوان وغورتين مريها وكالة بيها هرقيس محمد علي الدارو ديا فافاين كبيحيي مشين كن يشيق دي قبان دونان لبدان قادي يساقو كحالين وحوري لبدا شيبا الله بحنا مشين دي نهوري نوشا غيرون تيوو ده اول ويقبوبين معنك ساعلت باكو دعضة markayna mishiin cusub kaano maasha ay ku shaqeyn karto way hargeysa dhanba ku tiirsan runtii arin qasab ay noqotay gaariga kale isaga imanka biyo saar ku balaaray mashaariic ka socdaan oo balaaray way balaarantay runtii gaariga la kursi ka xun ugu talagalay geed deeble oo la soo xidhi doona ilaa horhaad loo adeegsan doona insha Allah mashaariicda dhinaca ka socota dhan kan kale waxaan u yibineyno hada waxaan u yibineyaan xarunta si uu shaqeeyo shaqaalaha xarunta waxa dhici jirtay gaariga maareeyo runtii inuu shaqeyn jiray shaqaalaha xarunta inuu ka shaqeyn jiray geed deeble inuu maareeyo qaadi jiray runtii oo runtii arin adag ah marka hawsha soo hawl noor gashay aanu jecelnahay in dadaalkan waxa ka sii badan oo hawl ay qabtay shaqaalaha wakaaladu runtii anigu ma qaban iyaga shaqeeyay runtii oo hawsha soo qabtay oo ku amaanay runtii iyaguna dhankiisa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ayaa u mahadnaqay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa isagoo ka hadlayna wuxuu yiri waxaan ku hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali dartar gelinta hawshii wakaaladda iyo waxqabadka muddi labada bilood oo xafiiska joogay uu ku soo kordhiyay waana xilki saaran qofku mas'uuliyadda saaran waxaa muhiim ah in uu sida waajibku yahay u guto waana cibaado markuu sidaa u gubto xagga Ilaahayna wuxuu ka helayaa ajar ee ummada daacadnimo ugu shaqeeyo waayo xisaab allana waa ka dambaysa xisaabtii dadkii mas'uulka ka ahna waa ka dambaysa labada xisaabood ba meesha yala waa u mahadnaqaya waana xil saaran sidoo kale waxaan runtii iyagana mar labaad aan u mahadnaqayaa dowladda aynu saaxiib ka nahay ee inaga caawiyay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda oo runtii la'aantood aanay inoo suura gashayn qorshaha iyo hamiga iyo visionka aanu samaynay waxba kuma yimaadeen haddana ina caawin annagu fishinkii baanu samaynay waa u yaboo tagnay waana qancinay iyaguna maalgashigii bay keenay aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda SBA maanta Coca-Cola iyadana maanta aynu halkan xafladda ugu qabanayna waa u mahadnaqaynaa waxaan leenahay dhammaanba waxa inagu waajibay inaynu xilka sidii u yahay u gudanno inaynu dadaalka sii kordhino Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.